أرض يبانها يو أرض يبانها يو وبحي ودنكان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا ومقعيب يهي عبد الرحيم إبراهيم كسودو وييل إنجليش وأتكبراني صول لقطة إنجليش وعشر كيني إنوغو هوريي إنجليش ألفابيتس حروف تا إنجليس دا تا إنجليش ألفابيتس حروف تا إنجليس دو أرتوني سيجيس إن نمبا وليحيا لباتن تراهان and they are waxaanay kala yihiin capital letters laba qaybood aynu qaybin doona qaybta u soo horeysa waxa la yiraahdaa capital letters xurufta waaweyn qaybta dambana small letters waa xurufta yaryar capital letters xurufta waaweyn waa diga daba dhaysa kelmadda marka ku dhawaaqo a b c D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z aan ku celiyo dhawaaq mar labaad A B C D E F G H I J K L M N O P P Q R S T U V W X Y Z small letters waa xuruuftii yaryareed ama farta yaryar ku qorneed A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z وحروفتي يريريت ويان اوكي halka waxaan ka soo gudubnay 26 xaraf ee luqadda ingiliishka ABCD waxaan u soo gudbi doonaa main vowels 26 xaraf ee english alphabetis laba qaybood ayaa loo qaybiyaa vowels oo shaqala ah consonants shibanayaal main vowels shaqalada waaweyn There are waxa jira 5 shan or 6 ama 6 main vowels oo 6 shaqal ah in English Ingiriisida and they are waxaanay kala yihiin A E I O U and Y mar shan baa lagu tiriyaa oo Y baa laga reebaa marna y waa lagu daraa oo lix bay ku noqotaa tiro ahaan consonants shibanayaal there are waxa weeye 20 or 21 waa 20 ama 22 consonants shibanayaal
in English ingiriisida and they are waxaanay kala yihiin B C D F G H J K L M N P Q R S T V W X Z X Y Z Y labadaba lagu daraa consonantska way raacda oo tira ahaan waxay ku noqonaysaa 22 haddii aan ku reebno y waxay noqonaysaa 20 qaybta consonantska y labada way raacda vowelska shaqalada way raacda consonantskana way raacda labada qaybodba halkaas waxaan ku soo dhiganay english alphabets xuruufta ingiriisida oo qaybti koowaad ah ama furihi muftaaxi ingiriisida ah barashadeedii waxay nagu xigi doonaa insha Allah casharka ku xiga subscribe ino saar channelka gambaleelka furo si aad la socoto casharada ku xiga insha Allah